san dadkiinan siyaasadaha kala xambaarsanow shee ma yuuban idin leeyahay inaad er ku daalina habar jecelana waa god baan kugu yiri inaan ka yarina iyaga korsaday cid wax ka taqaan ma jirtee halkaa ku ogeydan ma hore dadkan imka halkan ka qarqadluhu inaan ka yare reerkoodi korsaday haystaan ee ka u guuriyeen ee maxaa raday ku dhixnool aniga dadkiisa ha ku dirina baan idin leeyahay waxba u tarimaysaan xadigana nin buu yahay bari waa la soo dhin aad baan idin salaamayaa way wa maasantay mawlina walaal lama hadli karaa imika oo soo gashay gormad gormad bilaabay sanad waa ii kadi waxaatani waso layr qabso mawduuca waa cabdiyar ii kadi mala jundulla ba kasoo reefray sida ika jundulla ugu qorantay assalaamu calaykum ma khoro waad wa salaam ya mawlid ya akhyar tabaa adaa fi qalsulu new waxaad mudaa dadkan inay inda la'aan qof walba iska soo galaya isku xudoon iska dhaaxaya may warkaad haysay xogta nana anaa burco joogno ka waramayna dhigisa burco joogta waa garsan inaan abtiba loo yahay inaan uu qaba wax feel haba jecel la yiraahay iyo wax lagu la gagashana meesha ma yaaliin dowlad buu xulan yahay hawshan waa iska cadaan doonta laakiin dadka intay soo fuulaan iska braac iskala soo fuulayo ninkan magaca ugu qoran tahay imka iska nacnaclaa tumaalka tumaal ku dhahay jawaanka xaal kaa wata laakiin kama taqaana cadeymaha waxa uu sheegayo ha cadeeyo niyow intaan anugu cadeyn isagu ha cadeeyo waye hadaba hadalkaan jeer baan aan aragnay ninkaasoo reero usoo tumburaacayo caytumayo wax doona ku hadlay ninka saa loo xidhay saaxiib ciddaa doonto leefleef laakiin magaca haba jeelo ka fogow didgiyo didgiyoaana ku jeer wasne waarinasee loo xidhay ha caytamina doqayo see loo xidhay ilaan buracaadnabar jeclaata ma maqaysaa nio haddaad hooyo cayda xaggoosiiska tagniyo waayo reerkaaga ma difaaci karaysid maxaa adiga baaba soo hadlaye maxay tahay ma hooyaa lagu difaacaya reerka waay way niw ninkaas waxa weeye sharcigaooda cabdiyaraan siinaya cabdiyara soo dhow warwaani salaamaya ilmaadare gacdiye niw anugu gabadha waan dhegeystay horta in runta laisku sheegaa fiican gabadha waxay tiri ninkaygu maba hadlay tiri waa maskiin dadkaba inaa ka celiyay tiri maba hadlaba goormay tiri nin hadlaba maxay tiri nin hadlaba ya ma hadlaba miya tiri goorma tiri goormay tiri gabadhu saas gabadha fiidiyooyada dhegeysta gabadha fiidiyooyada dhegeysta fiidiyooyo badan bay leedahay miyaad hadaladeeda soo dhegeysan ninkayga ma hadla markaa maxay ka wadaa markaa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 a
عنصريي او نكي غوريا كما بخو قد ما راعو قد ما ادو انا عنصريي marka anigu horta ninka waxba igama gelin hadaan u dulbaa in dulbaa taa waxa in kidi hadaa arinta sawal waxa ka fogaan masaa waxa loo xalin karaa arurta abtii loo yeeyay meel walba joogan waxa adigu ku talaysa talada sidee iyo waxaan ku tarin laha anigu horta gabadha ooyisa iyo sindibta ku dhagan waa la cadeeyay inuu wiilkaas ka soo dira in la soo diro wiilkaasoo magaras la soo ambabixiya rabtaan marka deha gabadhu waxay tiri gurigaba kama baxo waa la cunsuriyey oo waana la cunsuriyey bay leedahay oo weliba khaasatan habar jiraan cunsuriyeysay bay leedahay de fiidiyo uga daarinaade war niyuu codma hayaan ugu niyuu waxaan samayay oo maasanta saar waa maasanta way haa waxa ka ku noqon macnaha arinta cunsurnimadaasu miyuu sheegay wiilku haa haa walaal cajalada cajalada maalal ma dhageysana dawad ooysa waliba cajalada dambay qabatay tii koobaad ay qabatay anigu waan abraah bulshada soo dhigay laakiin qaar kale iga dambeeyo la wareysanayo waxay tiri waana la cunsuriyeeyey waxay tiri in ninka gaar baa laga hayay waxay tiri dhowr jeer baa la doonayay in hoostayda lagu dilo waxay tiri anuun baa hadli jiray
waxay tiri calowgu wuxuu gaaray heer ku dhaga hadal maalin walba la yiraahdo waxa weeyaan reerkii uu ka dhashayna waxay leeyihiin waa horgalo meesha kama soo baxay tiri horta cadaadisku labada meelood buu naga istaabay tiri kuwuu ka dhashayna waxay leeyihiin kuwa laakiin noogu darnibay tiri waa reerahayagii bay tiri waa kii anigu aan ka dhashabay tiri kuwan ka dhashay baaba noogu daroon uga taag lahay bay tiri mar walba waxaan isweydiiyaa goormuu dhiman doona inantu midda kale waa umul ilmo yaroo 8 bilood jira ayay wadataa waxay tiri markaa dhakhtarka galay dhowr jeer baa lasoo weeraray warbad bay ka sheekeynaysaa maroro dilaac ma dhegaysan kartid marka inaad wax weeye ciidankan horta isweydiintu waxay tahay somalilan iyo qarankan waxaynu ku baranay ninkii maxamed abiib bac madaxa loo geliyo iska xidhan maanta oo dee adarkaysa dee 2 bilood imika xidhan marka inanka yar maxaad u malaynaysaa ma loo daahaya ninka casaa culus ma aakhire laga xidhay inankan yar horta maxamed abiib laakiin maalinta waxaa arkay golaha baarlamaanka faratoon iyo ragii ku jiro oo lahaa waxaan u tagnay maxkamaday tegeen ma filaya waraaqii waxbay kasoo qaateen ninka xereenantay tegeen laakiin arrintaa maxamed abiib maxaad u malaynaysaa dee xeerlaaliyihii way ka dacwoodeen oo warqad bay gudbiyeen waxay yidhahdeen ninkaa xeerlaaliyihii wuu ku khaldamay inankan inuu haysto maaha baarlamankuna wuxuu ansixiyey inuu xaq u leeyahay xisaanadiisa aan laga qaadi karin waxa lagu haysina khalad bay ahayd laakiin dee ma meeluu muuse kasii sarreeyamuuse wuu xidhayay dee muusena wuu caddeeyay wuxuu yihi ninkaasi doorashada ka hor ma soo daynaya doorashada hadduu ninkani soo baxo xisbiyaduu taageerayaa waana nin af dheeroo dee ka af dheer maca muuse markaa intuu dhulka iga taagilaa halkaa igu xidhnaada buu yihi sharcigana use marka meesha sharciga waa la laalay maxaad u malaynayaroo dhulbaanto oo miskiin oo abarjecla dhashay oo miskiin oo abtiyaashii laga dhex qaatay oo la garaacay oo gacanta loola tego inan ninka dilayee qabtay waa nin salomarowa waata la ysku raacay inuu ninkaasi yahay waa lasoo sheegay samafalo halkaa inaad iga raali waan kaa dhekale mawlido haddana anigu miyaan samafalo ogaa miyaan samafalo ogaa samafalo miyuu ogaa soo kuma odhan yarka barco jooga wuxuu igu yidhi arin nin sarkeele ayaa baloodabasamafale nin daacada horta aad u wanaagsan waay qalbi wanaagsan wala laakiin waxaan moodayay inaad tiri mar dhowitaan maqlaya inaad tiri saasaan moodayay ma garan horta kaalay mawlidow adigii anigua reer bisamawlidow samafala ilaa maanta anagu nagu tumbarsoconay wuxuu kuleeyahay gobonimadabargeysalana ma gaadayo walaal geyse gobonimada taala idinka idin taala laakiin heero burco dad sharaf leh ama nin hartiya hargeysaha lagu dhaqaysa wallaahi reer burco waa gun weeyaan inan baa lagu garxajiska may hiiliyaan waaye hadduu habar jeclo ay kama xanaaqayaan dhulbaante garxajiska muxuu usoo gurban waaye warhaayo reer burco eeg samafalow bal caawa gaagaabso meesha waynala saarayin caawa bal inaadeer mawlidow laascaanood baan tegay anigoo nin habar walabaan laascaanood tegay oo sacad muusoo makaahilemaxaydini waayeen garo waan jooga maxaaladinwaayeenwarbaadusiidayabalaayi oo billaahi oo tolaahi dhulbaanta waa goob habar jeclo gun wallaahi wabillaah odaygan horta naag buu ka qabaa ma fahmta qoryaha daaroodka naag buu ka qabaa waana oday basaasa weeye odaygan oday waalan weeyaan wallaahiwarhedhaa dumarku waa balaayo anigu horta halkaas islamaanu gaadhin oo dee macnaha samafala anigu maa dadkaan fiicnaynaader qofkaagaa kusoo dhawaynagabar buu qabaaflagaadoonaya ninkan dee ninkan xaaalwallahi naag daarood u qabaa waxaasoo dhan ka keenaysa ka waran ninkaas waxba ku falimayso naag daarood u diriska ku qaba waa la ogyay taas ku ruuxin hablin
وأنا أقول لك أن بكيري بعد أن أنا أقول لك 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 أن أنا أقول waxaan naxariis u farabaalay Farid waxaan annaga iyo reerka aan u baahanta waan weysaynaa xabada ay isugu kaayay jirtaa laakiin caruuraha aanu dhalay ee naga dhixeeya adeer anagu ma taataabano inaan adeer ina ka aniga garanayay ma ka inaan kan 10 caruur oo la walaalihay ba joogo isaga ka waaweyn kuwa maxaa loo qabsan way loo xil way loo dilwaye مش والله ما والله أنا مسوي عاي عاي بلا ملقا حاجة على وارقي وقولي ومين إن كان نجيسنا إن كان سبحان الله ورتب بعنتي بالمحاي كده وحار وحار نقدر حياه وحبك عبا يعني ما هي أنا وارها لسان في الأريتة اسمه كرتة أرتو صاحبنا أريتة أنا وقت سامم قايم والله ما ويدين ما هرتة إنن مريحاني إنن هرتة مريحاني ما كرتو لكن غير لنبا وحي مير والبي مريين وحي مير والبي مريين إنن كان عسياد ويوغور سدو قرات كسي واد شيء كذا مي قد وخسي براه بشير مير والبي أنا ما كد لاسع أنا وطقتين قبل لقسي أما هرب ما وقبتي ما أنا أقول لك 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 أنا أقول والله سهل علينا كالاسرى هلا يو لا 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 حال يا بولا تشيس ما بحية نكا قبتها هرقيسة أصل كيان نقول نمية عيدة قلوينة قرحة تشيس أيا قادنا يا أمر كيسة إيماني إيو قلوبتا إيو إنا تاكرا سمسم حال يا بولا تشيس ما بحية رالا هذا بلاي قاد لمتين ولا راهي بقاد لمتين ويدي بقاد لمتين خلاص خلاص ورد ماتي وإنتا سيدي فنوكا قاتوا ما سنتين وإسكا كفتنون بحية إنتا سو وكل حتوري وإسيدي أنكاسو خلوشاك بسينينا وإيهاي أرتنيو إنانتن باني